وحان إذن لسو عسينا يا إن قيبتا إميجريشن كا سفارة دا أي أيوبون الدوان إمام دونان حالكن لغفوري دونو إميجريشن سكشن أو سفارة دا كل فاقنان دونا أو بحين دونا أديق باسبورة دا iyo dhammaan wixii dokumenta ah oo loo baahan yahay si ummadan tiradooda iyo tayadooda iyo dadnimadooda ay u soo baxdo si ummadan ay u helaan meel ay u safraan iyo meel ay ka soo daneystaan iyo aqoon ay furtaan iyo xuquuqdii ay ku lahaayeen ummada Soomaaliyeed oo degan halkan si ay u noqoto dad xuquuqdooda la aqoonsan yahay taa waxay hoos u dhigaysaa safshada fara badan oo dhibaatooyinka faraha badan oo qaxarka dhibaatada leh oo mataqaana mucjizooyinka South Africa iyo Soomaaliya marka la soo qaado dil kale oo dhaca leh oo gubitaan kale ayaa waxay noqonaysaa mid hoos u dhigta registration rasmi ah oo la yaqaano Soomaali loo sameynayo ayay ku tallaabsanaysaa safaaradda intaasi xog umar ah oo la sameeyey waxaa gacan weyn ka geystay ragii na hortaagan iyo ganacsatadiina Soomaaliyeed oo halkan joogta waxaana Ilaahay haduu yiraahdo rajaynayna in dhawaan kooxihii ka shaqeyn lahaa safaaradda iyo kuwii immigrationka ka shaqeyn lahaa ay noo yimaadaan ayna soo gaaraan waxaan kaloo idin sheegayaa bisha September in safaaradda Soomaaliya iyo safiirkeedii ay ka mid yihiin safiirro dhowr ah ay la kulmi doonaan madaxweynaha dalkan South Africa Jacob Zuma si ay credential koodi iyo ay u gudbiyaan markaas oo calanka Soomaaliya laga taagi doono meesha hadda loo qoondeeyay inay noqoto safaaradda marka halkaasi ayay maraysaa lacag ujeedada ugu weyn oo guddiga loo aasaasay waxay ahayd inay dejiso safaaradda shaqadii ayada ahayd xooggeedii gabagabo waaye waa noo dhammaaday gurigii safaaraddan waa diyaar waxaan rajaynaa keliya markaan inaan u xirannahay procedurekii dowladda iyo labada dowladood gurigiinu waa noo diyaar maanta oo procedurekii aan la geynaa wixii ka dambeeyana hawshiisii safiirka inuu fadhiisa doono next week haddii ilaahay yiraahdo intaasay guddiga hawshiisa maraysaa wax yaroo dhimanna dhammaystiray ku jiraan waana diyaar inay dhammaato xagga kharashaadka ka war kharashaadka waxay u xiran tahay ma jirto wax dhibaataa oo kharasha oo naga horyimi ma jirto markii horeba dad dhalinyara oo ganacsataa oo is abaabuli ahaayeen xooggooda muhiimadooda intii laga lahay waa dhammaystiray alxamdulilah ilaah waan ogoleeyey qalabkii loogu talagalay gurigii micnaha fanajarkii iyo wixii dhan waa diyaarinay waa noo diyaar insha allah wiidan gudiisna waa fanajarkii wixii loo baahnaa waa dhigay micnaha lacagtooda waa keenay ilaah waa noo guuleey waana rajaynaynaa intaas inka badanna inaan soo abuurino aan safaaradda madaxa soomaaliyeed oo ummadda soomaaliyeed aan dejino aan dib u habeen rasmi ku sameyno haddii lahayn anaku waxaan aadnay oo noo xisaaray BE Port Elizabeth xaqiiqdiina waxaana soo dhaweeyey dad isxilqaamay soomaaliyeed oo maaragtay si hufan oo aan hagar lahayn noo soo dhaweeyey insha allahu tacaala annakana waxaan kala kulannay kheyr in lagu daydo ummadda soomaaliyeed mataal ay u noqdaan ayaan ku boorinaynaa in dadku ay caawiyaan safaaradoodii ayaan ku boorinaynaa insha allahu tacaala hawshan waa socotaa tani waxay ahayd bilow fiican bay ahayd insha allahu tacaala ummadda kalena waxaan ugu baaqaynaa inay ku daydaan inay caawiyaan safaaradoodii soomaaliyeed si ay u xaqabtirto baahida ummadda soomaaliyeed insha allahu tacaala run ahaantii tan waxay ahayd tallaabo aad u sareysa iyo gul u soo hoyday ummadda soomaaliyeed ku dhaqan South Africa oo ay dhibaatooyin fara badan ay u qabeen inay helaan adeeg u shaqeeya inay helaan safaarad inay helaan dowlad matasha run ahaantii soomaalida ku dhaqan South Africa dhibaatooyin fara badan ayay kala kulmayeen xagga sharciyada
حق الإباطوين كرائم كالوغي سينيو بوكا إيو واحلا مدى دولة سود أفريكا هذا كهرمين الحيسان قف أي كل حساب تنتو أما أي كل معامشة أريمها سود أفريكا إيو كان حصدا كنو الغدن كسود أفريكا رمحان تنتان كهول جري انتان لشاقين قدقة سفارة دا دولة جنتا سفارة دا وحياو فرابادن أيالا قبطي تلاوين فرابادن مالين تسافير كويمي سو مالي أدو فرابادن أي سود ويسي سغاك غوبل ودان كان و كبو قدي لخ غوبل كاميدا او مهمسان سومااليد او اي دغنت هاي رنا هانتي سومااليد ودان كان دغنو حلو قياسا ان تدواتن كون تدواتن كا كون رنا هانتي عيد ولب وحساب بندقت باهيدا او قبطه سفارادا ان هاتن تلاوادي كود ولا غوبي وحا لو غوبي تلاوادي لواد او غوري سفارادا ايا لا دجي اسبوع سو سودان حفلينا ان هوشي اي بلابان دونتو اما قيرتي ميجريشن كسفارادو اي ايمان دونا